joogi waayaan wiilasha amra turki haday joogi waayaan ee magacyadooda la yaqaano ee aanu deriska nahay haday joogi waayaan waad isdifaacaysan waxaad difaacaysan naftiina waxaad difaacaysan sharafkiina waxaad difaacaysan cirdigiina waxaad difaacaysan deegaankiina far isla loogu qaada far ninkii u qaada deegaankiina far shan baad u qaadaysaa fasax baad u haysataa muuso ogow xabadda ku soo dhacda ama buuxa ama cayl ama deegaanada ssc qaatumo inaysan ahayn in ssc qaatumo ku soo dhacda miyaad soomaali ku soo duushanay tahay maadaama aanu nahay soomaaliya oon hoos u hoosnimaadno waxay kuu caddaysay in aanaan soomaalilan ahayn hungurigaagu halkii aa ku qaboogu canuubtaada ku lid xabaddii aa soo duurta waa federaal ka mid a ku soo tuurtay simada sharafta leh oo ah halgamayaashii iyo haldoorkii bulshadan hoggaankii ugu sarreeyey bulshadan hoggaankii halganka iyo midnimada iyo difaaca ku sifoobay ee dhinac walba bulshadooda ka anfacay inaynu maanta halkan ku soo dhowaynayno runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay reer buuhodla ahaan qiimo weyn bay noogu fadhidaa maanta in simadu halgan dabadeed meeshii ugu horraysay ee iyagoo dhammaystiran intii dalka joogtay ay booqasho rasmiga ku yimaadaan oo ay xaaladaha uga warbixiyaan oo talooyinkooda ka geystaan waxa weeye buuhodla ayay noqotay arrintaasi sharaf ayay noo tahay farxad ayay noo tahay runtii si soo dhowaynteenna iyo isu soo bixeenna iyo qadarinta aan isimadeenna u hayno ay u yeelato qiimihii loo baahnaa waa inaan isdhegaysanno fariintaas bulshaday dhegaysanaysa waxaan ka codsanayaa si sharaf leh oo milgaya maamuus leh inaan isu dhegaysanno leeyahay allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato ssc khaatumo ha noolaato qaranka ssc khaatumo ha noolaado qaranka ssc khaatumo ha noolaado bulsho weynta soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin waa mahadsan tihiin waxaynu isugu nimid haddaynu gobolka cay nahay soo dhowayntii isimada halgamayaasha ee ssc khaatumo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhowayntan sharafta leh ee diimaha iyo qaayaha leh isimadana waxaanu leenahay qalbi furan ku soo dhowaada laab xaadhan ku soo dhowaada gurigiinni ku soo dhowaada gobolka cayn ku soo dhowaada ee isugu soo baxay soo dhowaynta garaadada iyo isimada ka soo kicitimay gobolka sool ee ssc khaatumo ee dhulbahante si guud waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu isugu soo baxnay inaynu isimadeennii isimadii dhulbahante isimadii sool sanaag iyo cayn isimadii ssc khaatumo inaynu ku soo dhowayno haddaynu nahay gobolka cayn gobolka cayn inaynu ku soo dhowayno garoonkiisa baynu isugu soo baxnay soo bixinuna aad buu aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa soo bixitaanka aad soo baxdeen inta uu miisaan la egyahay aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa saddexaad iyo marka koowaadna aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa wafti ballaadhan baanu ahayn waxaanu ahayn salaadiintii gobollada sool iyo sanaag iyo cayn waxaanu meesha ku maraynaa afar iyo toban waxa weeye isin baanu ku maraynaa shan iyo toban baanu ku maraynaa waxaa halkaa ka cad oo muuqataa maanta inaynu tala isugu nimi taladana aan cidi ka maqlayn oo raggii goyn jireen ay joogaan raggii ka talin jireen oo cayna ay fadhiyaan talaanu idinku nimi talada aanu idinku nimi waxa weeye in aynu wada tashanno xaaladdan adag ee labaad ee la galay in aynu ka tashanno nabad baynu inagu rabnaa haddaynu nabad helana waa filillaahi xamdi haddii nabad la waayana waa filillaahi xamdi labada waa ku ducaynaynaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa talada idinkaa iska leh talada waxa weeye inagoo wadale oo ssc oo dhan ay leedahay
ayaanu haddana gobolka cayni mar walba uu yahay gobolka taladu ay ka soo baxdo. Xaalad adag baa la galay. Xaaladii koowaad way dhammaatay, marxaladii labaadna waa dhammaatay. Maanta Guumeys baynu joognaa. Marxaladii saddexaad oo innagu aynu nabadgelyo u fadhino, dadka dariskana aynu nabadgelyo ugu baaqayno, ayaynu isugu nimi. Haddii nabadgelyo ay nala qaataanna waa la qaadanaynaa, haddii ay colaad nala qaataanna waa la qaadanaynaa. Tusaas ma aha? Hadalku waa inoo dambaynayaa. Annagu nabadgelyaan wadnaa, haddii wax kale la keenana diyaar baanu nahay. Waayo dadku waxa weeye annagu dooni mayno dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah ee deriska ah ee walaalaha ah ee waxa weeye ceelka iyo cashinta wada jooga. Annaga colaadayadu kuma socoto, diyaarna umaanaan ahayn. Waxa weeye waxaanu sahaynay rajiim buu ahaa, rajiimkiina dalkii waanu ka saarnay. Haddii rajiimku isagu uu soo bedelo in beelaha uu iska horkeenno, waa la qaadanaynaa. Tusaas maaha, waanu la qaadanaynaa. Weynoo tahay weli halgankii iyo difaacii sidiisiibay inoo ahaanaya. Haddii ilaahay idmo, nabad baanu marka horena ku baaqannaa. Ciddii nabad aanu ka weynana waxa weeyaan sidii hore aynu iskaga celi jirnay baynu iskaga celinannaa. Cidna annagu duulaan kuma nihin, cidna deegaankooda kuma soconno. Ciddii aanu nabad aanu ka aragno, nabad baanu kula dhaqmannaa. War sidaasi ballan maynoota reebbuhoodo, sidaas ballan maynoota inaynan cidna deegaankooda aynan ku duulin, laakiin ciddiina soo gardaraysata aynu gacan bir leh sidii tii hore iyo mid ka daranba inaynu ka geysan doono. Haddii ilaahay idmo, allaha guuleeyo reer buuhoodle, nimcadan iyo nabaddan uu ilaahay siiyeena allaha idin adkeeyo, midnimadiina inaad xoogsataanna aadaad ku adkaataanna baanu inu ku boorinannaa inoona ballana allaha ina guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muusow ogow xabadda ku soo dhacda ama buuhooda ama cayn ama dagaalada ss qaatumo inaysan ahayn in ss qaatumo ku soo dhacda midan soomaali ku soo duushanay tahay, maadaama aanu nahay soomaaliya oon hoos hoos nimaadno. Waxay kuu caddaysay inaanan soomaalilan ahayn. Hungurigaagu halkii aa ku qaboobo, candhuubtaada ku lid. Xabaddii aan soo tuurta waa federaalka mid aa ku soo tuurtay, iyana waa heegan. Intii hore noo tagnay bay kuwaasna kusoo biirayaan. Alla maxaa dhiba haystaa? Marka allah idin barakeeyo insha allah. Way isaga tahay abhintii labaad, kaas waxa weeye haddaanu nahay shacabka reer ss qaatumo, meelaanu joognaba cidna duulan kuma nihin, cidna dulbiyin mayno. Laakiinse ninkii nagu soo qaada diyaar baanu nahay. Ilaahay ay noo xajiyo xurimadaas iyo guushaas, inaguna inaan arkaysano weyi. Dulka jooga qaruurooga ee colaadu ka aroonsan tahay ku soo wajahan degaanadayada maamulada ay tolow nabad iyo darisba rag baan wadanahaynaa, idin kumana soo socono. Laakiinse haddaad socsheen weydaan waxaad ka heshaan baad leedihiin. Idinkana waxaad nooya taasi ahayd in noqoto abhintii labaad. Abhin saddexaad waa nagu dhiman insha allah. Taasna waxaan rajaynaynaa markay xukuumaddu timaado in abhintaa saddexaad ay dhici doonto. Iyagana waxaanu leenahay ilaa la idin taabto oo deegaankiina la soo weeraro oo col soo baxay aad aragtaan deegaankiina ku sugnaada. Haddii la diido wiilashaas joogi waayaan, wiilashaa maratuurkii hadday joogi waayaan ee magacyadooda la yaqaano ee aanu deriska nahay, hadday joogi waayaan waad isdifaacaysaan. Waxaad difaacaysaan naftiinna, waxaad difaacaysaan sharafkiinna, waxaad difaacaysaan cirdigiinna, waxaad difaacaysaan deegaankiinna. Far in sidaa loogu qaado, far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan, fasax baad u haysataan, waadna amarkaa waad qabtaan. Laakiin waxaan ballan idinkula gelayaa, ballan waxaan idinkula gelayaa, dadkaa deris baynu nahay, waad ogtihiin, kala guuri mayno. Haddaynu hadda isdillo oo carruurta aqaxinno oo weerarana, kollayba waynu heshiin doonaa, kollayba waynu heshiin doonaa.
annagu maanta waxaanu doonaynaa oo aanu dadka iyagu leenahay waa saxakamaynaysan iyagana waxaanu leenahay aniguba odaybaan idiinahay dadka qornigu jooga iyo dadka coodan la jooga iyo dadka balindhig jooga waxaan aaminsanahay inaan oday idiinahay dadkan odayga u ahaa waxaan ku amray oo kula taliyay oo ay iga aqbaleen inaanay idin weerarin waxaan leeyahay weelasha qaska wada ee idin dagaalka wada kalena guuri mayno kalena go'i mayno taladooda ha yeelina aniga oo taladayda qaata meesha leedahay ceeri gaabo waxaa leh rag baa tegey waxay dabceen inay dab sudhaan waa rag madaxa dab inay sudhaan bay dabceen harti iyo reer sixaaq baa wada dega intay israaceen bay dhahdeen dabna sudhi maysaan war ma kuwaasaynu ka liidanaa taladaasaanu la qaadannay talada ceeri gaabo ee dadka ceeri gaabo joogaa gobolka sanaag dadka dega gobolka sanaag dadka dega talada ay qaateen ee ay yidhaahdeen dabna sudhi maysaan madaxda dhinaca ayaanu anala la qaadannay waxaanu leenahay dadka aanu deriska nahay dhinacanowna taladaa ceeri gaabaa tala inoo ah annagu waa qaadannay idin weerari mayno dabna idin sudhi mayno idinkuna guryihiinna jooga aad iyo aad baad u mahadsantihiin ballanta